qisada ugu dambaysa ee nabiga deeqsinimadiisa sallallahu alayhi wasallam aan ku tilmaamayno waa qiso cajab badan oo qisadan yaani markaan akhriyaba anoo kaliyan qoslaa waa qiso la yaab leh sahih muslim bay ku taala qisadu miqdaad ibn aswad baa yaa warinaya wuxuu leeyahay miqdaad aniga iyo laba saxaabi aniga laba saaxiibo leenahay ayaa soo qaabilay buuri marka waa rafaadnay gaajaan hayso waa rafaadsannahay maqalkanagii iyo aragganagii baa tagay waa daciifay waxba quman ma aragno maqalkanagu indha dhagahana wax quman ma maqlaan gaajada iyo rafaadkii dhibkana haysta dartii nabigaan u nimid sallam markaanu meeshii aan nimid saxaabadii u nimid فجعلنا نعرض أنفسنا على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وحان باللوني إن أن دتك أوبندقنا يعني إسو بندقنا وباهذا النذي الرفات كنا هيستي وحي يعني وحوي فليس أحد منا يقبلنا عندنا قابل شبه وينيب إلا الصحابة يقلفتوا إنه وحيستبوا كويري عندنا سود ويسو نقادو وحنا سيسو وان وينيب مركز النبي قوي يمد صلى الله عليه وسلم النبي وانا كحي صدح النبي وانا كحي كوريه سنة كي gurigii haddaan tagnay 3 neef oo ariga ku xidhan 3 neef ariga aha ayaa nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam ihtalibu hada al-laban baynana yani 3 neef ariga caana inooga soo lisa kuwa baynu wadaagaynaa fakunna nahtalibu fayashrabu kullu insani minna nasiibahu waan soo maalnaa waan soo lisnaa kadibna nin walba qaybtiisu cabaa nabigu marbuu maqan yahay markaan soo lisno qaybtanada cabno qaybtii nabiga aan ugu talagalay waa u dhigi jirnay markaasuu xilli dambe habeenkii imaanaya asaga oo socda dadkiina seexdeen fayaji'u min al-layl habeennimadii buu imaanaya fayusallimu tasliiman la yuqidu naa'iman wa yusmi'u al-yaqdan markuu guri la hurdo soo galo waa salaami jiray salaan cidda soo jeedana ay maqlayso ruux hurdana aan kicinayno hurdada ka kicinayno buu ku salaamaya assalaamu alaykum hadal yaraha يعني دحدحاده محو أهاي كان سوتش إذا ومقليه كهردنا عن كعنين كدي من النبي صلى الله عليه وسلم مساجكو إيمان شري واتوكن شري مركو صلاة صوتو كذا كدي أيو إيمان شري مركاسو جوريجا مركاسو عانيه أنو دقني عبي شري شرابكي عند عبيه عبي شري هبين هذا كم يدبله مقداد مرك عانيه أو يالا أنتي نبي أن أقربنا أن أردقنا أو يالا أيها الشيطان إيه مدبور هبين طبعا يعني واحد يقول شيكي قلبي يسوء شيكي أنا قلنا أنت ديوان عبي بوري مركز الشيطان كي يقول يبوري ور محمد أنصار والرمدينة أيو قريوه دا آذا يا مركزي سور دوين يان وديق سينا يان حاجة دي سي دنتي سنة هالكاسو كهلا يان محو كبضن أقبها هي بمعنى وحوي guryaha kale ansaareed iyo saxaabadiisu ka soo dhargaya wax ka helayay intan yarta caanaha kabadeed u reebteen muxuu uga baahaye muxuu nabigu ku falayaa sallallahu alayhi wasallam shaydaan baa iigu sheekeeyay buu sidaas warkii shaydaanku ii sheegay baan qaatay buu yiri fa ataytuha fa sharibtuha intii yareed nabiga aru dhignay ayaan cabay buu waa ka fuuqsaday waa ka saaray falamma an waghalat fi batni intii yareed markay calooshaydi gashay buuri oo ay calooshii aan ku hubsaday oo aan ogaaday buu yiri annahu laysa ilayha sabiil ana calool galay lagama soo saari kare inay tageen oo saa ku tageen markaan ogaaday ayuu shaydaankii qoomamay iyo walbahaar hadana ugu tuuray buuri nadamani shaytaan walbahaar iyo walwal iyo murug baan la joogay buuri wuxuu igu yiri buuri hadana shaydaankii cabsiyay waay ويحك ما صنعت أشربت شراب محمد ورهبار قبي ورمحات سميس ما وحوغاقي نبي يقول هذا عبتي فيجيء فلا يجده فيدعو عليك فتهلك هو إيمان وحوغاقي مركو وينا وكو هباري وهذا هلاك سمي ويكون ضمان نفتا إسوك يتمتبول وحوغاقي عانيه عبي علوشي كبسو عليك هرو الشيطان والبهاري قليي أساقي عبسيي ee waswaasiyay hadana wuxuu ileeyahay nabigi waa iimaano waxoogaagi markuu waayana uu ku habaari doona maanta halaaga waa ku dhamaatay ya adduunyadii baa igu xidhiintay rafaaday fadahaba adduunyaka wa adduunkaagi aakhirad maanta ay u dhamaatay adduuni aakhirad maanta ay ku dhamaatay xageed geli doonta wa alayya shamlatun mara yaro gaaban baan qabaa buri marka
markaan yani lugaha saaro oon qaar dambaha saaro madaxaygaa soo baxaya buuri qaar hore haddaan saarana lugahaygaa bannaana mara yaroo aan jidhkayga ku wada filayn ayaan qabaa buuri habeenkii oo dhan galgalo hurdo isga tagtay seexan waayey murug walbahaar waan gubtay labadaydii kale saaxiib iyagu waa iska seexdeen ileen iyagu dakana ma qabaano cidna wax kama ina cabine yani hurdadooday dheeraysteen anigii wuxuu seexan waay oo rafaad mar dambe ayaa nebigi yimi sal alla alay wasalam anuu soo jeedoo galgalanayo hurdo waayey oo ila buuhi caawan baa lagu habaari doonaa nebigu waa salaam yidhi kamaa kaana yusalli markuu soo galay assalaamu calaykum sidii caadiga u salaami jiray kadibna masaajidkuu galay uu soo tukaday waa yimid fa ataa sharaabahu wuxuu is yidhi meeshii uu caanuhu u yaaleen ayuu tegayoo cab buu is yidhi fa kashafa canhu markaasuu weelkiibuu dabool ka qaaday falam yajid fiihi shay waxba kuma jiraanba waa la cabbay ilaa ninkii baa ka fuuqsaday miqdaad haye farafaca ra'sahu ila asamaa markaasuu nebigu sal alla alay wasalam ayuu kor fiiriyey cirkuu fiiri madaxuu kor u qaaday cirkuu fiiri markaasaa waxaan idhi nebiga oo kor fiirinaya markaan arkay waxaan idhi al'aana yadcuu calayka fadalik walle hadda unbuu ku habaari doonaa way kuu dhammaan doontaa soo nebigu weelkii intuu fayday wax ma waayin oo gacmaha ma taagayo oo muxuu ahay madaxa kor ma fiirinayo maanta unbuu ku habaari way kuu dhammaan baan isir wuri nebigu sal alla alay wasalam dabcan sidii buu ku ducaystay markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam allahuma acim man acamanii wa asqi man asqaanii ilaahu ciddii cunto isiisa cunto sii oo ciddii i waraabisa ilaahu waraabi nebigu sal alla alay wasalam waa ducaystay meeshuu miqdaad ka baqay aduu ku habaari doonaa nebigu isaga unbaa ducaystay ilaahu cunto isii oo cid i waraabisa isii oo ciddii cunto isiisa cunto sii oo ciddii i waraabisa cabitaan sii nebigu waa ducaystay sal alla alay wasalam ayib murugtii baa ka baxday ninkii miqdaad ahaa markaasuu wuxuu is yidhi walbahaarkii waa ka dhacayoo inaan la habaarayni waa soo baxdo habaarkii dhinac kale ducuu noqday hadda maadaama nebigii leeyahay ilaahu ciddii cunto isiisa cunto sii wuxuu rabaa inuu ducadan ka faa'iidaysto oo nebiga cunto u raadiyo oo uu ducadan helo nebigu ku duceeyey sal alla alay wasalam wuxuu yidhi markaasaan orday buu yidhi maraan qaatay maradii yaraydeen muxaqabay baan isku marmaray waa orday mindi baan qaatay mindidii baan la orday riyihii yarka ahae saddexda ah ayaan xaggooda u orday waxaan is yidhi teebaa ugu hili badan oo ugu cayilan midii muxuu ahay waan soo gowracay inaan gowracaan damcay markaasaa waxaan arkay inay muxuu ahay caano leedahay tu kalaan is yidhi gowrac iyadana sidoo kale weel baan yaan raadiyey buu idhi weelashii ka mida weelkii baan qaado markaasaan ku soo lisay buuhi caanii baan ku soo lisay markaasaa waxaan ka helay buu idhi caano weelkii markaan ku lisay isagoo dhanba xumbo weelkii xumbaa ka kor martay nebigaan u keenay buuri sal alla alay wasalam markaasaa waxaa idhi buu idhi muxuu ahay asharibtum sharaabakum alleyla rasuulkaan u imid nabig sal lay slm markaan nabiga caanihii u keenay ayuu rasuulku igu yidhi xalay caanihiinii ma cabteen caanihii ma cabteen idinku xalay markaasaa waxaan idhi haa rasuulka ilaahay adigu cab ishrab wuu cabbay markaasuu cabbay markuu cabbay buu ii dhiibay wuu isiiyey markaasaan wuxuu yidhi rasuulka ilaahay cab waa cabbay markaasuu ii dhiibay nebigu sal alla alay wasalam yacni wax weeyaan markaan gartay nebigu sal alla alay wasalam in uu caanihii ka dhergay oo cokonaaday oo gaajadii ka baxday dacwadiisiina iyo baryadiisiina aan helay baryadii ahayd ilaahu ciddii i waraabisa waraabi oo ciddii yani wax weye cunto isiisa isii ilan isagaa cuntadii cabitaankii keenoo nebigii u waraabiyey oo caana ka dharjiyey ducadiina aan helay buu yidhi nebigu ku duceeyey ayaan qoslay buu yidhi xataa ulqiitu ila alardi qosol baan la dhacay buu yidhi ilaa aan dhulka ku dhacay baan qoslay buu yidhi markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam ixdaa saw'aatika yaa miqdaadow kollay xumaanyaalkaagii mid ka mida un weeye maxaad samaysay maxaad ku qoslaysaa kolley waxbaad ku kacday maxay yahay waxaas markaasaan idhi rasuulka ilaahayow sidaa iyo saasay wax u dhaceen caanihii uu cabbay shaydaan wuxuu ugu sheekeeyey kadib murugta ku dhacday galgalashadii habeenkuu galgalanayey markuu gacmaha kor u qaaday nebigu yidhi wallahi haddan buu ku habaari doonaa qisadii buu uga sheekeeyey nebigu sal alla alay wasalam markaasaa wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam maa haadihi ilaa raxmatun min allah yani waxa weye waa uu naxariis ilaahay buu yidhi ilaahay caanahan uu riyahan inaga siiyey waa uu naxariis ilaahay
أفلا كنت آذنتني فنوقظ صاحبينا فيصيبان منها محاد يقول شيء ويدي لبدينا صاحبنا وان كicin lahayn markaasay ina la cabi lahaayeen buu nabigu sallallahu alayhi wasallam markaasa wuxuu yiri والذي بعثك بالحق ما أبالي إذا أصبتها وأصبتها معك من أصابها من الناس رسولك إلهي بان ku dhaartay u aabayeeli maayo mar hadaad adiguna ii dheregtood caanihi cabti aniguna aan cabay cidii kale ka qadawaayeelkeed buu muslim baa soo saaray bukhaarina adab mufradku ku wariyay qisadaasi cajabta badan waxay tilmaamaysaa nabi maxamed salawaatu rabbi wasalaam alayhi iyo deeqsinimadiisii iyo waliba siduu naftiisa uga bixinayo dadka walaalihii ugu doorayay ayay nabiga sallallahu alayhi wasallam tilmaamaysaa waana qisadii ugu dambeysay ee xalaqada iyada ah aynu muxuu ahay ku soo qaadanay nabi maxamed salawaatu rabbi wasalaam iyo deeqsinimadiisa wax iyadana laga sheekayn karo ama la cabiri karo ma aha rasuulka salawaatu rabbi wasalaam alayhi waa sidaasoo nin fog iyo nin dhow nin sokeeya iyo nin shishe gaal iyo muslimba deeqda nabigu waa wada gaadhay salawaatu rabbi wasalaam alayhi bal ka waran nin mujtamaca noocaas ee saa u baahan ku dhex nool oo haddana aan weligii laga haynin maya laga haynin wax la weydiistay waa wax cajiiba wax la yaab la weeye laakiin waxay tilmaamaysaa yani shakhsiyad aad u sarreysa iyo naf aad u sarreysa iyo dabeecad aad u sarreysa iyo oo hibo ah oo ilaahay nabi maxamed ku galladaystay salawaatu rabbi wasalaam alayhi ayay tilmaamaysaa bakhaylnimo laguma aqoonin asaguna ma aqoonin salawaatu lagumana sheegin gaal iyo muslim toona kumayna sheegin bal aad buu u gacan furnaa si aan laga sheekayn kareenin oo tasawurka bini aadamka oo dhanba ka baxsan ayuu nabigu deeqsi u ahaa salawaatu rabbi wasalaam alayhi waa xalaqadii toddobaad ilaa aynu kaga kulmayno xalaqada 8aad sidaa iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu